dawladda Kenya ayaa soo saartay digniin culus oo ka dhana dad ay sheegeen in ay lacag siiyaan al-shabaab taasi oo u fududeysay inay weerar ka geystaan gudaha dalkeeda. Ferid Matiang oo ah wasiirka amniga gudaha Kenya waxa uu xusay in dawladda Kenya ay isha si gaar ah ugu hayso dad uu sheegay inay dhaqaale siiyaan kooxda argagixisada ee al-shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in dawladda Kenya ay si adag ula xisaabtami doonto dadkaasi isla markaasina ay jiraan liiska dadka dhaqaalaha siiya al-shabaab oo ay ku raad joogaan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Kenya si gaar ah bartilmaameedsiyo uga dhigan doonaan ganacsato uu sheegay inay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya Soomaaliya ganacsi kootarabaana kadib hadal uu ka jeediyey shir lagaga hadlayo amniga gobolka Soomaalida. Wasiirka ayaa kooxaha sida sharci darrada ah wax u dhoofiya ugu goodiyey inay ku qaban doonaan gacan bir ah isla markaasina ay wadaan baaritaan wax badan ku ogaadeen. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Telefishinka Caalamiga Star TV.